galabti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal kusoo dhawaada meel walba aad nagala saanqaadaysaan. Waa Libaan Show oo toddobaado walba xiliyadan oo kale aad naga daawanaysaan. Toddobaadkan Libaan Show waxaanu fursad aan u helnay, hadee fursad dahabi aan idhaahday, waxaa istuudiyaha marti inoogu ah saaxiibkay Alfanaan Cabdi Jabbaar Haaji Cali Alkhaliiji. Cid badan ayaa taqaanaan falaynaya, caawa qaarkiin laga yaabo inaysan ka bakacaynin TV-ga si aad u daawataan iyo heesihiisaba. Marka hore ila soo dhaweeya Cabdi Jabbaar Alfanaan Haaji Cali Alkhaliiji oo runtii gobolka Minnesota booqasho ku jooga, isagoo kasoo qayb galay sanad guradii saddexaad ee museumkii ee Soomaalida ee gobolka Minnesota. Cabdi, marka hore kusoo dhaw Libaan Show. Liban, aad ba umahadsantihiin showgaagana. Wax badan baan hawada ka daawaday, ragga qolonka aad u xiiseeyana waan ahay. Horta waxaan dii leeyahay, adiga dhambaabba ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan ma naga daawanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin sanadgurada islaamkana waan idinku salaamay. Waxaan dii leeyahay sanadgura waan. Marka hore intaanan u guda gelin, Cabdiyo, runtii bulshada Soomaaliyeedna daawanaysa meel walba aad bay mataqaana kula socdaano, fankaagana aad bay u xiiseeyaan. Booqashadaad Minnesota ku timid, bal muxuu ka dhahay? Booqashadu waxay ahayd cazimo martiqaad la ii soo fidiyey oo Somali Museum ay ii fidiyeen inaan kasoo qayb galo sanad guradoodan saddexaad. Runtiina waxyaabaan ku arkay waxyaabo maasha allah, yani haddii hidde dhaqan noqoto, haddii cayaaro noqoto, haddii fanaaniin noqoto, haddii dadka bulshadu siday wax u wadaan noqoto, wax aad loogu farxo wey. Ka waran xalay toole dadkii faraha badnaa intaasoo kun oo qof Soomaaliyeed iyo madaxdii iyo weliba safiire iyo ay halka ay wada fadhiyeen riwaayadii quruxda badneed idinkuna aad samaynayseen. Badanaaba anigu shooyada aanu dhigno, waxaba laga yaabaa dadku isu imaada. Horta waxaan ogaaday dadku inay dhaqankii rabaan iyo riwaayadii rabaan, oo shooyadii magala san gonigonida u dhigi jirin. Xalata makhluuqii mi waa maanaaba yaabay ismaba lahan intana ama Minnesota joogta. Runtii it was amazing sida waxu sameeyeen dhalinyaradu iyo sidii qoladii abaabushayba wax wanaagsan baa samayn. Waxaanan jeclay goboladu meel joogan Soomaalidu dibadaha qurbaha waliba jooga, inay barnaamijyadaas oo kale ciyaalkooda u sameeyaan oo ciyaalkoodu hidiyo dhaqankii bartaan ciyaalay. Runtii aad baad u mahadsan tahay sida sharafta leh adigu baad nagu soo booqatay, isla markaasina waqtiga gaaban aad studio nagu soo booqatay. Haddaan u dhaadhacano, runtii magaca waxaa jira Alkhaliiji. Alkhaliiji, magacan Alkhaliiji, Alkhaliiji horta waa meeshi aan magaranaysa aan joogi jiro, ma lagu magac daray magaca Cabdi Jabbaar weeye caadiga. Alkhaliijiguna waxa waa Cabdi Jabbaarkii Khaliijka joogay. Marka Alkhaliiji unbaa kugu baxay magaalada aad degnaad bay magaalada unbay igu raacay magaalada Soomaali ka tirsan, maxay kugu bixin waayeen? Waaba garan waayey inay magaalada Algaal kacayaa iyo inay raahaan Albuurcaw iyo bay. Runtii Cabdi, waxaa tahay nin fanaan ah runtii bulshada Soomaaliyeed caan ku ah, jecelna fankiisa iyo walinta dadkiisana aad ay u jecelna ugu dambeeyaan, riwaayad badan waa soo samaystay. Markaas sanad ku ahaa adigu runtii aad ku soo biirtay fanka? Fanku de googos buu ahaa ardaynimo, hadda kasoo bilowda horaan dee interview horaan ku bixiyo ardaynimo markay tahay de kolley waa markaa lagu soo barbaarayso fanka. Laakiin si wanaagsan waxaan u baxnay sideetanadii, riwaayado badan ka qayb galanaya fanaaniin waaweyn oo maasha allah aan u madahad celinayo, oo fanaaniintii waa baryahayd oo aniga fankayga magaranaysa qayb weyn ka qaatay oo de iga qayb geliyeyba waqtigaasoo ay ahayd inay adkaato xataa fanaanka yar siduu u soo galo fanaan weyn ula heesho ay dhibahay, taasoo fursad ay ii siiyeen aniga jaanaysan aan iyaga la heeso oon la soo baxo. Waa fanaanintii ahaa xilligaa marka aad la heesisay, marka maadaama adiguna aad yareyd aad leedahay in ay la soo baxaan. Xasan baa kamid a, Magool baa kamid a, Maxamed Axmed baa kamid a, Dacar baa kamid a, Layahow Naxariisa Sooraan baa kamid a, fanaaniin khadra habla haddaad tidhaahdo, Kinsi Xaaji Aadan, fanaaniin badan oo runtii daimika intaan ilaabay anada raalli ahaato. Laakiin markaan un magaca isku koobayo waa Beri Umaara. Waa Beri oo ahayd fankayga maanta dhabarka marka heesihii kuugu horeeyey adigu aad ma taqaanaad fanaanintii marka ay ku arkaadeen inaad cod leedahay ay kugu soo darsadeen? Horta waxay ahayd, waaban ka sheekeeyo, waxay ahayd riwaayadii xushoodii jecel oran jiray. Anu waxaan jeclaa hadii jaradaan masraxa imaado inaan heesaan leeyahan oon laxankeeda leeyahay muusikadeeda leeyahay inaan la imaado goobto, waan diidi jiraadi koobi inaan qaado oo qof kale fanaan ileeyay. Marka waabay dhacdayba oo dee riwaayada inta badan aan dhigaya ama aan la dhigaya fanaaniintii iga waaweyn, mar walba waxaan kusoo galay heesaan aan ugu leeyahay umaan wax kaga qayb galay. Runtiina heesihii baaba qarxay, alxamdulillah. Marka heestii bal waxyar haddaan naga xasuusin kartid? Heestii sida fiican marka berga u qaraxday hormoodka ahayd waxay ahayd heesta la yidhaahdo deeqaan aan u aqaana, dadku waxay yidhahaan dabeecadaada maanaad ugu dayeysa, waa heesta wey. لحنكيدا مركا اظن بندرا دليل يا ذهبينكي دوكسي كما فاريستي دي بدا ريغاي
مركي دمنا وحكو حقي ألبوم كده الحين سي كم إذا هسي ألم دي ألم جرين دي أي كم إذا هيد سينا بي هذا هسها إن عبدي ولقو أمارك أبوه أنكو كودي بي إن مركي محي حمبار صناعي أنا ما شعيل بي أهاي وشعيل إنت والله بقى شعيل أرتب بيجي هرا أنا وحمل كتشري شلو كود دادس مركي دمنا وحلو أو مركي دمنا عبدي وسيدي دادس شو بدو تاعي والله ده قبلها كيرة خفيف حق شعيل كجب ده سيدان شعيل هو قال كمان بحب أبوه كتشروي إن نكر الرواية ده bal inoo gaban ruwaydii kugu horeysay inta ah ruwaydii ugu horeysay aniga waxa loon jiray hawlka habeenka fanka waxa wada dhignay aniga ilaahay oo naxariistay shamsu umar xasanadan samatar haaskiisi weyn xasanadan magool abdi ahmed awad rabsha yani seena baa iga fanaaniin badan oo waaweyn ba ku jiray runtii waa abdi bay bahay nadi suudaani bay in marka aad fiirisid marka ruwaydaha aad dhigaysaan maxay ka tarjumi jireen ruwaydaasi tani waxa weeyaan wadciga waqtiga jooga oo imaan ka hadli jiray gastay hadda dhaqan tahay adeeran magaalimadii tahay waxa combination waxa soo dhana la isku dafar meegu kalma in runtii in wad nin runtii ruwaydana sameeyo in jilaayo runtii heesana qaadaya tahay in heesaha runtii luqadu waa ma iyo maxaa tiri ah la waa la yidhaa absolutely wali baan ku dareen hadalkaan ka boob hey waa weyn ma igaanu heesooda inkastoo inta badan fahmin laakiin waxaan ahay dadka ku heysi kara waan ku heesaa sabta episode saahibkii xasan aadan may bari jiray oran jir aan hadii jir ka dhageysan jir markaan fadhiyo ana ba ka dalban jir mise oran jir xasan aadan war ibada afgaran may siib ma hadii iga dhageysanaysa waxaan jir may waxaan ka helaa luqada luqada mayga runtii waa luqad very rich waa luqad maalinkan maanta dhaqankeedu aad soo loo yahay adiga marka runtii waa jacal laakiin ahay waa ku arkayaa oo soo socda in hees qaad hees may waa qaadaya marka ma jiraan hees maadaama saaxiibka xasan aadan oo intaad la joogtay oo maaragtay aad geeyay haa hees baan aad iyo aad ugu dhigaysan jiray aadan u jeclaa oo ahay yiri dhimaa asar gabadkii adii islaanta askaas aad ugu heli jiray gartay inuu sii araba marka iri dhimaa iri dhiyaasa iri dhiyaasa haa qoraxdii oo sii dhacaysa iyo adigii iyo haaskaaga isla socda haa wadii kasoo hadbada qoraxdii oo falaar falaar loo gududan mid kale aan kugu daro waxaan u jeeday haaska waxaan keli jiray hakada banaash hay bentay me badashaytay oo run shay bila lambal mara u kibiri me mabadbaadiya akaba bana isana adon chaala marka laga yaabo marka heeso oo runtii luqada maygana inaad waxaan jeclaan lahaa anuu waan jeclaan lahaa inaan afka inaan ku heeso aad baan jeclahay laakiin de horta maalifkii baan maalifkii heeskii dibi lahaa maayga marka baan tan sahlo waa heesiga gartay waa gartay in abdiyo runtii heeso fara badan ayaad qaadaa fanaaniin fara badanna ayaad la heestaa in adi ahaan heesaha dhigaysataa anuu fanaan tan dhigaysaa gartay kuwa cusub hadda soo baxayna waa dhigaysaa runtii fanka wax weeyaan waa ku de qofkii cod wanaagsan ama wax wanaagsan keena dhagta baan diideen baa ku qaadanaysa marka ama ha yaraado ama ha weynaado wixii hadduu wax wanaagsan keeno waa la dhegaysanaya waana dhegaysan jirna fanaanin waa weyna waa dhegaysanaa kuwa yare hadda soo baxayna waa dhegaystaa runtii qaar baaban jeclaa inaan codkooda dhegaysto laakiin waxaan jeclaa iyaga laftigoodu inay heesaan badan ay maqanaysa sida mbtriga yara khafiifiyaano markay hees wanaagsan soo saaraan inay muddada horta madaayaan aan ku raaxaysano heestii ka bacdina mid kale noo soo saarda dib ma lahay adduunku waa badan yahay lama oran runtii aad baan kugu mahadcelinay inaad sida sharafta leh adigu adigoo weliba waqtigaaga aad u gaaban aad nagu soo booqatay studiyaha in hees mid ka mid a heesahaaga adigu aadkaad u jeceshahay oo haddaad lahankeed waxyaar naga maqashina mid aad noo soo qabanay haddaan iminka waxaan heeska ugu dambeeyaan qaado waxaa la yidhaahdaa adigay ahayd ruuxii indhuhu haddii aanay arag ay ilmaynayaan marka heeskaas ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa heeskaas dib ku dhanya aragsan baa la yidhahdaa youtubekay ku jirtaa waa la dhegaysan karaa bal laxankeeda yaro naga sii markaa adigay ahayd ruuxiin badan warkoo ku raba afkoo kaba baday waan gartay daawadayaal dhegaystayaal waxaan filayaa cabdi jabaar xaaji cali alkhaliiji runtii lagama dhergo fankiisa iyo weliba heesihiisa iyo weliba hadalkiisa oo murtida badan waayo waayo ayuu mar walba inooga sheekaya barnaamij dheer ayaanu idinkaga soo qaban doonaa haddii eebba yidhahdo isagoo waqtiga aada ugu yar ayuu stuudiyaha liban show toddobaadkan isagoo marti ku ah gobolka minnesota museumkii sanad guuradiisa saddexaad xalay toola ee gobolka minnesota wacdarada ay ka sameeyeen riwaayadihii aad halkaana ka daawan doontaan haddii eebba yidhahdo cabdiyo runtii aad baad u mahadsantahay sida sharafta leh ugu dambeyntii shacabka ku daawanaya iyo liban showba maxaad leedahay horta marka horen liban show
ليبانوني صاحب كيا قصدي ودليل أنا هذا سبارني هذه رجلي جالس يجرب أنا وأنا شعلة أنا لوكل ما وأنا مشاركين الحمد لله إذا كانوا حمد لله يا هاي سبورت جاي شو يدين سبورت جاي أنا جنا سبورت جاي عدول بسبورت جاي وأنا سلامتي أنت أسي أيام كسر جب جبين يا تاني يكلون سيدنا الدمبي أو حسلة وأنا جا إيوه صاحب كيا الفنان عبدي جبار وحنا نقول آخرنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته باي.